waa hagaag daawad yaal intaasii waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warka Somali Cable markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran gudoomiyihii hore ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dib loo doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Bariise waxaa maanta soo gabagabowey doorashada gudoonka baarlamaanka Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka maamulka Jubbaland doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ahaa Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiilow Cali Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mar kale dib loo doortay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland isagoona helay codad dhan 15 cod halka musharaxii kale ee la tartamayay Xuseen Shiilow uu isna helay 18 cod sidaasna waxaa ku soo baxay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ayaa isna loo doortay Aadan Khaliif Haaji oo keligiis tartamayay waxaana xildhibaanada ay ugu codeeyeen qaab gacantaag ah maadaama aanay jirin cid la tartantay sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay Cabdi Baale Cismaan 22-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo doorashada madaxweynaha Jubbaland Ismaaciil Aadan Bariise Somali Cable TV magaalada Muqdisho